daawadayaal dagaalaad ku jirto haddiiba ilaahay uu kuu qoray guushu inay adiga ku raacdo waxaad helaysaa garbo aadan filanayn guurmaad aadan sugayn waxaadna is arkaysaa adiga oo guulaystay falastiiniyiintu dagaalka ay kula jiraan cadowga yuhuudda waxay ahaayeen kuwo dalalka muslimiintaa garab kaga waayey wixii ka dambeeyey kun iyo sagaal boqol iyotoddobiyo afartankii xilligaasuu ku beegnayd xilligii dowladaha reer galbeedka ee maamulka baadilka ku dhisan halka ka dhiseen balse maalinimada maanta ah guul ayaa ilaahay gacanta u geliya falastiiniyiinta guushanina waxay ahayd mid ka timi meelaynaan wada filanayn dowladda maraykanka ayaanu ognahay weligeedba inay ahayd mid si iyo si kaleba u garabtaagnayd yuhuudda maalinimadii maantaahayd madaxweynaha dalka maraykanka jow baiden waxa uu dadka maraykanka u sheegay in lasoo weeraray yuhuudda loogana baahan yahay inay garab istaagaan durbadiiba waxa uu damcay inuu siiyo saanad hubeed iyo weliba dhaqaale ay dagaalka ku sii wadaan kuna laayaan intii ay heli karaan oo falastiiniyiina balse arintaa ayaa waxay noqotay mid isaga dib ugu soo noqotay kadib markii uu dhammeeyey wax walba oo ugu tala galay inuu siiyo yuhuudda waxaa khadka tilefoonka ku wada hadlay xogayaha gaashaandhigga maraykanka iyo weliba dhiggiisa maamulka baadilka ku dhisan ee yuhuudda xilli dambena waxaa tilefoonka ku wada hadlay yuhuudiga lagu magacaabo benjamin netanyahu oo isagu ah kan ka taliya maamulka baadilka ku dhisan iyo madaxweynaha dalka maraykanka jow baiden tilefoonkii ugu dambeeyeyna waxa u ahaa mid dhexmaray taliyaha ugu sarreeya ciidamada maamulka baadilka ku dhisan iyo taliyaha saldhigga dhexee dalka maraykanka kaasoo ah mid qaabilsan gebi ahaanba dalalka yurub yuhuudda iyo masaarida waxayna isku wada raacay nin la hubeeyo mmubybalse arintaasu waxay noqotay mid aanu ilaahay oggolaan durbadiiba waxaa soo ifbaxday inaan aqalka hoose ee dalka maraykanku diyaar u ahayn inuu haatan meel mariyo taageero la siiyo maamulka yuhuudda saddex maalmood koor ayay ahayd markii xilka laga qaaday afhayeenkii aqalka hoose ee dalka maraykanka aqalka hoose ee dalka maraykanka ayaa ku wargeliyay madaxweynaha in aqalkoodu xiran yahay wax kal fadhigana aan la qaban karin ilaa iyo inta la dooranayo gudoomiye cusub madaxweyne baydana goor dambe waxa warbaahinta u sheegay inay laba u kala jaban yihiin xildhibaanada ka wada tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka arintan ayaa waxay tahay guulu ilaahay u gacangeliyey falastiiniyiinta iyo islaamka saddex maalmood ka horayee ahayd markii sooyaalka ebed ugu horreysay ee afhayeen baarlamaanka dalka maraykanku uu leeyahay xilka laga qaado waxaana soo raacday guusha falastiiniyiintu ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan maamulka baadilka ku dhisan ee yuhuudda iyo dalkii maraykanka ee taageeri jiray yuhuudda oo isaga aanay haatan aqalladiisii baarlamaanku shaqaynayn gaar ahaan aqalkii hoose ee hawshan iska lahaa wada hadallo walba ay maalinimadii maanta ahayd wada yeesheen madaxda kala duwan ee yuhuudda iyo maraykanku waxay noqonayaan kuwo aan midro dhalin dowladda maraykankuna ma ahan mid haatan garab istaagi karta maamulka baadilka ku dhisan guuliha u sugnaato muslimiinta iyo falastiiniyiintaba